waxaa maanta magaalada Burco si rasmi ah uga furmay carwada ganacsiga Soomaaliland taasoo noqonaysa tii sagaalaad isla markaasina markii ugu horeysay marti geliso magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Haddaba shirkadda Dahabshiil Group oo ka mid ah shirkadaha ganacsi ee saaka ka qayb qaadanayay bandhiggaasi ganacsi ee laga daafuray magaalada Burco ayaa qiimo dhimis ballaadhan u sameeyay macaamiisheeda, waxaana carwada shirkadda Dahabshiil Group ku soo bandhigtay qaybaha kala duwan ee Dahabshiil Group ka kooban yahay sida shirkadda baabuurta casriga ah ee Hyundai Motors, shirkadda isgaarsiinta ee Samtel, adeegga e-dahab, bangiga caalamiga ee Dahabshiil International Bank, iyo sidoo kale qaybta xawaaladda ee Dahabshiil. Waxaa mas-uuliyiinta shirkadda Dahabshiil Group ugu baaqeen bulshada gobolka Togdheer inay ka faa'iideystaan fursadahaas qaaliga ah ee muddada ay socdaan. Dahabshiil Group oo ah dhammaan qaybaha kala duwan kana kooban ilaa 14 company, carwadan waxay ka tahay dadkii sponsor gareeyay oo ka qayb qaatay, annaga oo runtii dhiirigelinayna in maada ganacsatada Soomaaliland oo dhan oo kusoo bandhigaan adeegyadooda. Anagu runtii waxaan ugu talagalnay Dahabshiil ahaan Dahabshiil Group adeegyada aanu ugu talagalnay waa carwadan sagaalaad oo aynu ku qabanno gobolka Togdheer. Waxaanu siin doonaa runtii ganacsatada iyada waahdo iyo dadka macaamiisheeda ah discount ka bilaabmi doona 5% ilaa iyo 50% adeegyada Dahabshiil. Adeegyada maanta aan ugu talagalay waxaa ka mid ah oo aan ku soo bandhigi doono adeeg la yidhaahdo ila macaash oo dhinaca isgaarsiinta ah, oo qofku aan ugu talagalnay dhalinyarta iyo dadka runtii firfircoon ee adeegyada shirkadda iibiya inaanu ku siino 17% aanu dib ugu celinno. Maanta halkan aynu joognaa waxa weeye waa carwadii rugta ganacsiga Jamhuuriyadda Soomaaliland oo ay isugu yimaadeen dhammaanba ganacsiyada kala duwan ee dalka shaqeeya. Maanta waxaa laga furay carwadan waa magaalada Burco. Dahabshiil Group ahaan waxaan ka soo qayb galay carwada iyadoo aan ka mid nahay maragtay hoggaanka iyo sponsorka ugu weyn ee carwadan maalgeliyey. Waxaanu maanta halkan doonnaa inaanu macaamiisheeda u sheegno oo ugu bashaarino inaanu kusoo bandhignay adeegyo kala duwan. Shirkadda Somtel maanta waxay soo bandhigtay adeegyo aad u kala duwan. Waxaanu samaynaynaa qiimo dhimis ah 5% ilaa 50%, iyadoo aanu doonno macaamiisha inay ka faa'iidaystaan moobilo casri aanu u keenay oo qiimo dhimis aan noogu samaynay moobilada Smart Pay. Sidoo kale macaamiisha waxa ay bixin karaan biilashii lagu lahaa ayay ka faa'iidaysan karaan inay bixiyaan oo helayaan qiimo dhimis. Dhammaanba adeegyada kale ee shirkadda Somtel sida 4G MiFiga iyo 4G routerka iyo dhammaanba adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel oo aanu qiimo dhimis ku samaynay, waxaanu leenahay macaamiisha ka faa'iideysta muddada ay carwadu socoto laga bilaabo maanta insha allah ilaa maalinta dhammaadka. Way idiin furan yihiin, xaruntu way idiin furan tahay, waad iman kartaan. Waxaa idiin jooga shaqaale idin soo dhaweyn doona oo hawshan maaragtay loogu talagalay. Waxaanu rajaynaynaa insha allah haddii alla ka dhigo macaamiishayadu muddada carwadu ay socoto inay ka heli doonaan adeegyada ay doonayaan oo dhan, ay xarunta ka heli doonaan isla markaana ay ka faa'iideysan doonaan. Qayb galnay si group ahaan oo anagoo usoo bandhignay dhammaan macaamiisha Burco iyo dhammaan macaamiisha Soomaaliland adeegyada ay bixiyaan Dahabshiil Group, gaar ahaan Dahabshiil Bank. Dahabshiil Bank ahaan waxaanu halkan adeegyo ku furaynaa aan ugu talagalnay intay carwadu soconayso muddada toddobaadka, taasoo akoonnadii markii hore lacagta ahaa dhammaan macaamiisha kasoo qayb gasha carwada ay ka heli karaan adeegyada bangigu ku leeyahay magaalada Burco oo lagu furi doono free. Waxaa garab socotaa mastercardka Dahabshiil Bank oo markii hore qiimihiisu ahaa $10 in laga dhigay 50% free, oo macnaheedu tahay $5 qof kastaba mastercardkiisa isla maanta hadduu dalbado uu ku helayaa. Marka anagu dhammaantayo waxaanu isku duubannahay Dahabshiil Group ahaan, waxaanu la keenay adeegyo aad u degdegsiimo badan, adeegyo sidii hore ka hufan, hadday noqoto Hyundai, hadday noqoto e-dahab, hadday noqoto Dahabshiil Xawaala Remittance, hadday kale aanu kaga qayb galay Dahabshiil Group ahaan, khaasatan Dahabshiil adeegyada Dahab Plus iyo Dahab Pay oo kuu sahlaya inaad biilkaaga si fiican si degdeg ah u bixisid,
islamarkaasina aad helaysid rasiidhadii aad lacagaha ku bixisay waxaanu rajaynaynaa inaad ka faa'idaysan doonto bulshooyinka reer burco khaasatan burco burco way ka bilaabantay caruur sanneedkii sagaalaad ee somaliland haddaanu nahay daabshiil group oon aada uga qayb qaadanay carwada gaar ahaan oo ku hadlaya magaca migra dahab qayb weyn baan ka qaadanay maxay carwada annaga oo maalgelinteeda iyo ka qayb qaadanay haddaanu nahay daabshiil group waxaanu bulshada reer burco iyo somaliland ba usoo bandhignay adeegyadan qabanno daabshiil group hadday noqoto adeegyadii maalgelinta ganacsada yar hadday noqoto adeegyadii ganacsada waaweyn hadday noqoto ATM-yadii kaarkii maxaaan ka dhignay waqtiba kotor aan ka dhignay guud ahaan marka lasu soo qabo hadday noqoto adeega hondai oo maxaaka muuqdaan in laba gaadhi kaan kusoo bandhignay adu qayb weyn baan ka qaadanay inkastoo imaimaimaamaxaahd saacadda baa la joogo laakiin waxaan xaggan aan maxaahd aan ka gudbinaya in maxaahd daabshiil guruub ahaan aan qayb weyn ka qaadanay aanu maxaa bulshadeena usoo bandhigano mar adeegyada aan qabanno annaga u shaqaynayna bulshada waan ku faraxsannahay inaanu kaga soo qayb galno carwadii sagaalaad ee somaliland magaalada burco annagoo ah shirkadda keliya ee ka ganacsata gawaadhida ee maanta goobjooga ka ah carwadan aad iyo aad baan ugu faraxsannahay si bulshada burco inoo soo dhoweeyeen bulshada somaliland guud ahaanna inoo soo dhoweeyeen halkan waxaanu ku haynaa gawaadhidii cusbayd hore nooga badateen ee aad ka u qiimaha badnaa waxaan kaloo soo kordhinay noocyo cusub oo imika un 2021-ka imaaday oo ay ka mid yihiin nooca loo yaqaano vinuga iyo nooc loo yaqaano palasite labadaasiba hadda waa idi diyaar oo dekedda ayay taagan yihiin waana 2022 waxay wataan adeegoodii ama serfiskoodii oo hal sana ah oo bilaasha waxaananu dadkii carwada ka iibsada ama carwada ka buuki garaysta aanu u samaynaynaa qiimo dhimis dhan 500 waxaa kaloo annagoo ka duulayna codsiga nooga yimi macaamiisha iyada iyo kastamarka iyaga ee ah in gawaadhi kuwan ka yar nadiifan tay ahaana ku dhow ama la midaba aanu soo kordhino aanu keennay imika 2022 gawaadhi yuusid ah oo modelkoodu yahay 2017 2018 gawaadhidaasoo aad qiimo jaban ku heli doontaan oo iyaguna imikaydu ku diyaara xarumaha daabshiil motoris ee magaalada hargeysa ana customarka daabshiil group iyo somtelba maanta waxaan halkan uga faa'idaystay in aan ka faa'idaysto qiimo dhimista ay shirkadda somtel ay noo samaysay anigoo kaga faa'idaystay 4G iyo kaadhkii hore somtel waxaa kaloo aan aad ugu faraxsanay inaan maanta halkan uga faa'idaysto inaan furanno akoonka daabshiil group oo aanu daabshiil bank inaan furanno maanta waxaan leeyahay macaamiisha ee gobolka togdheer shirkadda somtel oo idii keentay 4G casriya oo xawaarihiisu aad u sarreeyo inaad kaga faa'idaystaan jaaniska carwada 7 maalmood soconaysa cabdiqani baafa telefishinka star tv magaalada burco